وحان أرضيا وأرضيا دكسي ذا وآذا إنن أقن قرر صاد الكيجا أنفعي إنن أقن قرر صاد الكيجا أنفعي ذا ذا الكيلا يمذي الله يعوي قرقان آمين إله يعوي قرقان بسم الله الرحمن الرحيم أرضي وحيدين كتوكتي دسنسيسكي oo loo soo kala saaray shantii dareeme waxa soo qaadateen in isha waxaanu kala soo hadalnay muqaalka isha ay leedahay qaabismeedka isha leedahay iyo qaybaha isha oo qaybsamays maanta waxaan arday isleegi doona wax loo yaqaan defects and error correction qaladaadka isha ama dhibaatooyinka isha ku dhaca iyo siyaabaha dhibaatooyinka isha ku dhaca loo sixi karo ayaan isleegi doona marka waxaan weegi doonaa afar cudur oo isha ku dhaca ama afar xanuun oo isha ku dhaca ama afar saameenood oo isha ku dhaca oo isha si fiican u arki karin walaxda ay isha weegayso taa ugu horeysa waxa loo yaqaan short sightedness waa aragti gaabnaan baa la dhaama waxa la yiraahdaa myopia myopiyadu waxay inta badan ka timaadaa qofku inaanu arki karin distant objectska walxaha dhow aanu si fiican u arki karin distant objectska aanu qofku si fiican u arki karin laba qodob ayaa maamula qodobka kowaad waxa weyn apple short long kubadii isha oo aad u kala fogaata maxaan uga jeedaa qaybtii corneada xaydha isha oo aad u dheeraato fogaata dheeraanshiyaasi fogaanshiyaasi waxa keenta walaxdii qofku eegayay inay ratiinada horteeda ku dhacdo oo haddii ratiinada horteeda walaxdaasi ku dhacdo inaanu qofkii si fiican walaxdii aanu arki karin short sightedness aragti gaabnaan myopia loo yaqaan this is a defect waa dhibaato that the eye issue cannot focus for aanay arki karin distant objects walaxda dhow aanay arki karin because maxay la one of the following reasons sababahan soo socda ugu wacan the apple is too long in kubadii isha ay kala fogaato oo ratiinada horteeda uu sawir ku dhaco the lens birka ciina is more powerful oo aad u xoog bato haddii lens ku xoog batana wuxuu sawir ku dul dhici doonaa ratiinada horteeda ayuu ku dul sameysmi doonaa this cause of an image tan waxa ku sababta sawirkii of a distant object walaxdi fogeed to form in front of the retina in a course ma isa tamaxay retinada horteeda qofku uu si fiican u arkay marka halka hadda waxaan oranayaa waa retinadii kana wuxuu noqonayaa lenski isha ayuu noqonayaa waa objectigii walaxdi la yeegina banaanka isha ayuu yaala marka la soo qaado deetana walaxdi maxay ku dulacaysa ambi image wuxuu kor dhacay retinada horteeda haduu ku dhaco maxaanu qofku si fiican u arkin sawirkii baan si fiican u arkaa maxaa la doonayaa ardayow inuu sawirku ku dul dhaco retinada dusheeda marka ratiinada horteedu sawirka ku dhacaya si fiican loo arki maayo qofka xanuunka haya waxa loo yaqaan short sightedness baa la yiraahdaa ama waxa loo yaqaan maxay myopia how can we correct for this seenu kan u sixi karnaa baynu isleegayna waxaanu sixi karnaa arday in qofka loo xiro refraction lens waa maxay muraayad gudaha u xoodan muraayada shaqadeedu maxay noqonaysaa in lenski powerful ka ay yareeyso ama walaxdi sawirkii ku dhacay ratiinada horteeda in la gaarsiiyo ratiinada dusheeda in la gaarsiiyo marka shaygi objectiga aad inuu halkan u yaalay la eegay markii lensku ay soo qaadan ay wheelka isha soo galiyaan waxay diverging lensku ay ka caawinayaan lenski inuu sawirkii si toos ah u dulgeeyay ratiinada dusheeda deetana qofku muxuu si fiican u arki doonaa sawirkii buu qofku si fiican u arki doonaa this can be corrected waxa lagu sixi karaa wearing qofka loo xidho diverging lens spectacle muraayad ka sameysan lenska loo yaqaan diverging sa sawirkeenan hoosaba oo ino muujinayo xanuunka labaad waxa loo yaqaan long sightedness waa aragti fogaanshiye hypermetropia loo yaqaan hypermetropia waxa weeye qofka sawirkii markuu eego wuxuu sawirkii u dhaafay halka ratiinada dusheeda ka sameysmi lahaa maxuu ku dhacaya ratiinada dabadeeda ayuu ku dhacaya sidaa daradeed qofku walaxdi si fiican uma arki karo marka markuu walaxdu ay dhaafto sawirku ratiinaha dhaafu ratiinada xaggeeda dambe uu ku dhaco xanuunka qofka isha ka haya waxa loo yaqaanaa long sightedness baa la dhaama maxaa la odhan doonaa hypermetropia la yidhaahdaa this defect dhibaatadan the eye issue cannot focus meegi karto near object walaxda dhow because of maxaa yeelay one of the following reasons sababahan soo socda kow the eyeball kubadda isha is too short oo mid aad u gaaban oo kubadda isha la rabay ama corneadii la rabay in yar kala fidsanaato maxaa ku dhacaya aad bay isugu soo dhawaanaysaa haddii aad isugu soo dhawaato sawirka muxuu dhaafayaa ratiinada oo halkuu ku dhacaya ardayu ratiinada xaggeeda dambe ayuu ku dhacaya because of one of the following reasons sababahan soo socda kow the eyeball kubadda isha is too short oo mid aad u gaaban haddii aad u gaabnaatana sawirka muxuu ku daba dhacayaa ratiinada xaggeeda dambe the lens birka ciina is thin waa kuwa qara yar and less powerful awooddooduna ay yar tahay this causekan waxaa ku sababtaa the image sawirkii of near object uu qofku eegay walaxda dhow
isformer inuu ku samaysmo behind the retina, retinada xaggeeda dambe. Oo sawirka markaa muxuu ku dulacayaa ardayo, retinada halkeeda dambe ayuu ku dhacayaa. This can be corrected, adoo si aan u saxno qofka waxaan u baahanay markaas inuu si fiican wax u arko oo sawirka inuu dib ugu soo celinno maxay retinada dusheeda suu qofku si fiican u arki karaa ardayo sawirku u arki karo. This can be corrected by, kan waxaa lagu saxi karaa using iyadoo la adeegsanayo converging lens, birkaac dibadda u xoodan as shown below halkan ka muuqata. Markaa birkaaci muxuu sameeyaa dibadu wuxuuday marka kan muxuu noqonayaa objectigii la eegay buu noqonayaa, kana lenskii sawirka qaadayay buu noqonayaa, tana waxay noqonaysaa retinada distant A, tana waa ishii. Marka lenskii maxaa diverging lenskii muxuu ku dul salaaxay inuu sawirka si fiican ugu dul muuqdo retinada dusheeda. Marka image on the retina, imagekii sawirkii halkuu ku dul yaalaa retinada dusheeda. Marka muxuu ahaa short sightedness, ka kalena maxaa loo oranayaa long sightedness, kan maxaa loo yaqaanaa myopia, kan kalena maxaa loo oranayaa hypermetropia. Cudurka saddexaad waxaa loo yaqaanaa astigmatism. Astigmatism-ku hadaba arday waa maxay? Astigmatism-ku waxa weeye qofku waxaanu arkin birkaaci lenska ayaan si fiican isha ugu dhacin, waa birkaaci oo kuwii horizontalka ahaa iyo kuwii verticalka ahaa. Vertical maxaan uga jeednaa inuu image-ku si toosa isha usoo galo, horizontalna maxaan u jeegnaa in lenskii isha soo gelayay amba image-ka imanaya in hareeraha isha ay ka soo galaan. Haddii vertical iyo horizontal lineskii soo gelaya ishu ay si fiican ugu dul dhici waayaan retinada dusheeda, qofkaasi sawirkii si fiican arki maayo, xanuunka hayana waxa loo yaqaanaa astigmatism baa la yidhaahdaa. Marka qofkan maxaa ka siiya? Qofkan waxa ka siiya corneadii qofka ayaan si fiican spherical u ahayn. Hadda sida sawirkeena ka muuqato waa spherical oo waa goobo wanaagsan, sawirkeena kale hadaad eegto waa goobo fiican, sawirkeena kale hadaad eegtana waa goobo wanaagsan. Laakiin corneadii loogu talagalay inay spherical noqoto somehow ka qaldanba spherical saxa ma aha. Haddii spherical saxa noqon weydo, lenski maxay ugu dulacayaan? Si horizontal iyo vertical, horizontal si toosa, verticalna hareeraha kaga soo dhacayaan. Marka lenski ay vertical horizontal lines ugu soo dhacaan, qofku si fiican aragtidii uu arki maayo, xanuunkan hayana maxaa loo yaqaanaa astigmatism baa la yidhaahdaa. And this defect dhibaatan the issue cannot focus vertical lens. Lenski verticalka ahaana ku toos uguma dhacayo kuwii horizontalka ahaaba simultaneously si isku mid ah, because maxaa yeelay the cornea, corneadii shoo qaybtii xayd ahayd is not perfect spherical, goobo saxa maaha. Xanuunka hayo qofkana maxaa la oranayaa astigmatism baa la oranayaa. Qaybta ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa prismyopia. Prismyopiyadu iyadoo la mid maaha keenu soo bixina hypermetropia iyo keenu soo bixina wax loo yaqaana myopiyada, iyadoo maxay kaga duwantahay tan? Inta badan waxaa hogaamiyo keena da'da ayaa keenta. Qofku markuu weynaado, arday waxaa dabca lenskii sawirka soo qaaday baa dabcaya iyo muruqyadii. Muruqyadaasi markay dabcaan, sawirkii himse himsuu ku noqonayaayo si fiican uguma dul dhacayo retinaha dushiisa, qofkaana waxaa la oranayaa waa prismyopia. Waxaana inta badan ku dhaca inuu isbedelo focus objectiga siduu qofku u eegayay baa isbedelaya. Isbedelka walaxdu isma bedelayse, waxa isbedelaya muruqyadii yaraaya isha hayay ayaa isbedelayo dabcaya. Muruqyadaas hadday dabcaan, waxaa lenska isha soo gelayay birkaaca ahaana isna wuu dabcayaa. Hadduu dabco, qofku sawirkii si fiican uguma dul samaysmayo retinada ee halkuu ku dul samaysmaya, retinada horteeda ayuu ku dul samaysmaya. Cudurkaana maxaa loo yaqaanaa? Prismyopia loo yaqaanaa. Marka ardayo, layliska buugaaga kugu qoran baad ka shaqayn doontaa. Halkaa waxaanu ku dhammayn doonaa maanta ee defectiska iyo dhibaatooyinka isha ku dhaca, qaar da'du keento iyo qaar walaxda aragtideedii sida loo eegaya ay keento. Aad baad mahadsantiin casharku halkaa maanta inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftinkii aroor yaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftinkii aroor yaanahayo.